بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإبراهيم يريسو وعالم وقبرتين عشرة دي سينس كا بالوتشي كيمستري كي فيزيكس كا نهارنا من نقصو قد بيه عشرة بدن هدر هاي نسو قد بيه دولة هاي إدمو نقريتين بالوتشي شابتر كا أفراد وانسو قد بيه سيدي حتى شابتر كوريسا سيدا مونير كي كدوم بروتيست كي كدوم فنجاي كي كدوم كانوا شابتر كا اوين بوغا ايرلي رادو انيمال كي كدوم وبوغا لبات كا اما طبانات كا دوكسيدا سان waxaan uga hadli doonaa chapter-kan insha Allah duu ilaahay ilmu animo kekdo waxyaabaha waan ka hadli doonaa xuquuq saar doonaa waxa kamida inaan kala saar saarno oo dabeecadooda guud aan sameyno dabeecadaha aan ma isku sameeyo ka bacda aan ma iskaan abla ablayno oo kala qaadno wax loo yaqaan sida caadiga ah kuwa laf dhabar leh kuwa laf dhabar lehen wuxuu ka kooban yahay casa kuna ku dhaxmaa doonto insha Allah sodon iyo saddex feer buugaagta qaar qoreysa ayaa jirta mararka qaar aad daraasad samaysid laakiin sagaal feer ayuu buuggan qoraya sagaalka sideed ka mid ah waxaa la yiraahdaa invertebrate oo kuwa laf dhabarta lahayn halka hal xabo ka midana uu yahay kuwa laf dhabarta leh ee loo yaqaan vertebrate kordhata sagaalkaas feer ayaa videogan ku sharxi doonaa duulahay ilmu oo macnaha mid kasta iyo aan ka fiiri doono qaabkiisa iyo nidaamkiisa habku macnaha wuxuquuto nolo kasta marka si general aan brief ah waxaan kusoo gaabinayaa feelam kasta feelamyadaas kamid waxaan fiiri doonaa wax loo yaqaan left characteristics ama dabeecadaha nolayaasha dabeecadaha nolayaasha maxaa la yiraahdaa waa inuu quutaa waa inuu tarmaa waa inuu dhaqaaqaa waa inuu qashsaar iska sameeyaa waa inuu neefsadaa waa inuu dhiigkiisu wareegaa waa inuu neerbiyaashiisa macnaha dareen oo qabtaa dareenwad uu leeyahay waana iyo waxyaabahaas oo dhan iyo qaabkii u dhaqmi karo dabeecadaha iyo mid kasta waxaan ka fiiri doonaa inaan gruubyada u sii kala saarno sida aan horaba kugu soo sheegay animal taxonomy markii la ablaablaynayo ama markii aan la ablaablaynayo living things-ka noolayaasha markii la ablaablaynayo waxaa loo sameeyaa serious taxonomy barnaamijka la ablaablayn toosan ah marka barnaamijka casharkan gelaya waxaa halmaami oo iga codsi ah inaad tiraahdo subscribe si video kasta aan soo geliyo casharada musasirka imtixaanaha ah ee kugu soo galan gmailkaada la wadaag asxaabtaada oo haka hagran maadaama adigaba macnaha hagrasha la-aan lagu soo gaarsiiyey wixii commenty ah tale iyo tusaalena commentiga kusoo qora duulaha idmu oo mahadsantihiin waxaan bilaabaynaa marka chapter-kii afrood waxaa iga xasuusina buugaagtan aan sharaxo waa buugaagta manhajka soomaaliga ah ee loo macnaha lasoo saa sanadadii dambe la isticmaalayay sanadkan hadda ku baagan 2017 iyo 16 buugaagta la isticmaalayay loo yaqaano muqararka saxda ah ee iskoolaadka dhan ay ka saxayeen marka ardaygu meel kastoo joogo iyo si kasta wax u bartaba uu daraasiisa karaa uu baran karaa waa macnaha sida ugu fudud buugaada cashar soo kugu qornayan kugu sharaxaya macnaha aduu lahayn waxaan samaynaynaa marka animal kingdom animal kingdom waxaan dhahaynaa dabeecadaha guud aan ka fiirinaynaa xayawaanaadka dabeecadaha guud ay leeyihiin ka sameeyeen maxaa waay waa eukaryotic oo eukaryotic markale aan ku xasuusinay video kasta ee aan kusoo duubay kingdom iska aan hore u soo gelisho waxa ku qoran waa eukaryotic waa prokaryotic eukaryotic waxa weeye organism iska leh nuclear membrane ama nuclear sax ah halka prokaryotic oo ka ah shan boqortooy aan kala qaybinay boqortooyinka waa inuu noqdaa plant kingdom animal kingdom monera kingdom fungi kingdom protist kingdom shantaas hal xabo ka mid ah wuxuu yahay brofera macnaha prokaryotic hal xabo ka mid ah wuxuu yahay prokaryotic marka aniga eukaryotic haddaan isla fahnaa umalaynaa waxaa u sii raacan animaliska hadaa aragto waa multicellular organism unuga badnay noolayaasha unicellular iyo multicellular oon soo kala saarnay waa multicellular dia cell is half no cell wall cell wall malaha instead of cell wall ee lahaa lahayn cell membrane plus membrane leeyahan macnaha maxa loo yaqaan animaliska dhammaantood waa heterotrophic heterotrophic isma quudiya aan kusoo sheegnay video weyn koowaad ee terminologiga soomaaliga aan isku bixinayna ereyda isma quudiya wax cuntadu samaysan karin diya ayagoo heterotrophic haddana they have involved variety of ways habab kala duwan ku kala duwan hal nooc maaha some ah qaar kamid a waxay herbivores waa kuwa macnaha cooska cuna animaliska macnaha ariga ay kamid yihiin iyo xayawaanaadka aan dhaqano well others kuwa kala jiro oo carnivores ah hilib cunayaal libaaxi ayaa kamid wax kastoo hilib keliya cuna still others kuwa kala jira omnivores oo labadaba cuna hilibna deemayaan way cunayaan dhirna ma deenayaan omnivores allaha annaka kamida oo labadaba isticmaalno bini aadamka human beingka kamida dabeecadda kale badanaa waxay u tarmaan sexual
taran jinsi leh iyo taraman inkastoo kuwa qaar yiriisay in vertebrate kamida ay badin sameyn doonaan oo asexual u tarmiya laakiin uma badna most show locomotion dhammaan way dhaqaaqaan from place to place waxaa la locomotion ka sameeyaa movement laakiin kuwa yar haddana macnaha dhaqaaqoodu ma aha dhaqdhaqaaqa directiga loogu jeedi karo si cell waay okay inta marka uga baxna dabeecadahoodii cell iyo division labor shaqa qaybsiga jirka noolaha soo shaqada u qaybsama ayaan fiirineyna maadaama wax kasta la qabanayo in la qaybsado u baahan tahay iyo macnaha maareyn the bodies of animals contain many types of the specialized cells unugyada jirka waxay ka kooban yihiin nodayaal badan oo qaas ah macnaha wax mid kasta qaas oo wax ku yahay each specialized cell kasta wax qaas ku ah has a shape wuxuu leeyahay muuqaal physical structure qaab ismeed oo macnaha muuqda and chemical composition iyo macnaha waxyaaba chemical oo ka samaysan yihiin that make is kaasoo ka dhigaysa uniquely situated to perform a particular function with a unicellular multicellular organism maadaama uu leeyahay shape u gooni iyo physical structure qaab ismeed u gooni ah iyo chemical composition waxyaaba chemical oo ka samaysan yihiin taas waa uniquely ay ka dhigta macnaha mid u tahay unig waxaa laa waxa qofna iskula wadaag wax qofna la wadaag taasi waxay ku habboon tahay ama ay u sahshay inay uu qabto shaqo gooni ah maadaama kor noolaha waa multicellular unugyadaas tirada badan qaabka shaqada u qaybsanayaan ayaa qaybkaas ah marka for this reason sababtaas iyadoo raacayso waxaa leeyahay koox unugya group of specialized cell carry out different tasks for the organism phenomena known as division labor unugya gooni ee mid kasta wax ku takhasusay ayaa waxay qaban karaan mid kasta shaqo kala gooni tasks kala gooni noolayaasha habkaas noolayaashaas unugyadu ku jira tasks kala gooni ee u qabtaan qaabkaas waxaa lagu magacaabaa division labor shaqo qaybsi inay macnaha shaqada qaybsanaan noolayaasha oo dhan aan hadii ah inta ka soo baxno oo division labor ama aanayni say specialized in charter fiska aragnay no animaliska wuxuu leeyahay wax loo yaqaan body cemetery inay isku jirko naadan macna inay midba jir gooni aad noqdo laba jir bay lahaan karaan radial ama radial iyo bilateral mid laba dhinac jirkiisu yahay iyo mid jirkiisu isku firaarsan yahay bal aan hal u qaadan some of the simplest animals xayawaanaadka ugu fudud qaarkood aan leeyahay haaf waxay lahaan karaan radial cemetery most rajal ma qeexayna insha Allah most complex kuwa ka kan ama waaweyn kan waxay leeyihiin bilateral cemetery some of the simplest animals xayawaanku ugu fudfudo sida aan animals waa arki doona tusaale of waxa waa sideed invertebrate ku kamid ah have a body parts repeated around the imaginary line drawn through the center of the body wuxuu leeyahay imaginary line leemo qiyaali ah kuwaasoo ku sawiran macnaha centerka dhexdiisa ilaa jirku macnaha qayb kasta uga baxay this animal is kaas qaabkaas la exhibit racial cemetery marka macnaha xarunta halkaan tahay inta u baxay macnaha oo sections kala duwan waxyaabo kala duwan gooni ay leeyihiin ay wax loo yaqaanaa qaabka astrodoho racial ama radial cemetery laakiin most complex invertebrates ka macnaha complexka ah all vertebrates iyo dhammaan wax dhabarta lehba laf dhabaray iyo kuwa laf dhabarta lehen badankoodba half body parts qaybo jiray leeyihiin adalis outside body parts such as arms and legs waa qasab in laga helo gacmo iyo luga macnaha outside body oo macnaha bannaanka laga arki karay leeyihiin oo loo yaqaano arms and legs kaas waa repeat in either side of the imaginary line down middle of the body kor u ka imaana hoos u imaana waa leen soconaya one side of the body is a mirror image to the other mid dhinaca daa isku fiiriso miraayada dhinaca jirkaas lagu eego dhinac kalena waa lamid macnaha waa ka qiyaas qaada karta these animals xayawaanaadka qaarkaas oo saas ah waxaa la dhihi karaa waxay leeyihiin half bilateral cemetery laba dhinac leh erga bi waa laba lateral macnaha dhinaca okay animaliska bilateral cemetery lie half specialized waxay leeyihiin front and back ends waxay leeyihiin hore iyo gadaal oo isku mid ah macnaha isku qaabe as well as waxay leeyihiin upper and lower sets qayb kore iyo qayb hoose means upper iyo lower aan back iyo front waxu kala baraya leeyihiin oo ah macnaha line waxay kaloo leeyihiin line kale oo u kala qaybinaya upper and lower macnaha oo middle tusaale maxaa la dhahaa terminology ahaan upper iyo lower kaas iyo gadaal iyo hore marka anterior hadaa aragno waa front end waa qaybta hore dhamaad posterior hadaa ku aragtana waad arki doontaa qofkii biologyga ama caafimaadka aragto ereyadan terminology ahaan waa arki doona posterior waa back end qaybta dambe dhamaadka dorsal hadaa aragtid isa upper side waa qaybta sare ventral hadaa aragtana the lower side waa qaybta hoose marka noolaha badana all vertebrates ka kuwa waa laga helaa way leeyihiin
هدي ان كلا قبل قبلينو كلاسيفيكيشن اوف انيمالز كينجدوم قبل قبلينتو ده دان قبل ما كلا سار سار ما كلا سو سون ده انيمالز كينجدوم علينا بقرتو يدا حيوانات كان بي كلاسيفايد انتو تو لا بالو كلا قاد فيرتبريتس كو اولا في دبريه ان فيرتبريتس كو لي رادو انا في دبر نهين ده انيمالز كينجدوم مركا انيمال كينجدوم بقرتو يدا حيوان كومبريس اب تو ذا نيم فيلا صاروا انتروداكشن وشو شغب سغال فيلم كو كومنت سيديت كميدا 8 اوف ذم belong to the invertebrates. سيدات فينا مكملة وقوال في دبر تنهين. One belongs to vertebrates. هل حبوا كمدان وقوال في دبر تنهين. The name فعلا of the animal kingdom are وحال كليرا ذا وقوان وحلالا وقادة دونا بورا فيها. And cholesterates, blood helminates, as to helminates, and leaders, mosques, injoderma, anthropoda, iyo kordaat. ميت كستانا ما عكرون ليه. ميت كستي؟ نانيس أمم مقع كله ليه وصوصوطة إن شاء الله نتكست عيوان بيسا متقدونا وكان فينم بوروفيرا بوروفيرا إسبونج سالله مرة كار بوروفيرا مقع كالقلوة إكرن وإسبونج فحلينا بوروفيرا وفعلا مكا كو آنك سوق عدان بوك نسيد كو بوك سوق قرأي لعكس كل صوت دوا بدنا إسبونج سكو حلينا هاي إن among the most accident of all animals they had life today وحيوانات كا معناها وقوبة دان كوا accident وفعوين حيوانات كمان طلعها سبونج سكو حكونا ولا كران وكلية بدأ إنك استوب قارئ كل أولدو فيو لايف إن فريش ووتر بيا لبا لو كلا قادة مارين ووتر بيا صارتي بيا معناها أن نورمال أو كلا قادة إن فريش ووتر كوا بيا إسك عادي أصبد عنه سيدا ليك إسك إسك فيمس بيا قولي يحروينك سبونج سكو إكسهيبت almost all areas of the zoo from the borough regions of the tropics بيالهم أنا لقيه الكلوة يا واسك من سبونج سكو بلونج تو بورفيرا وكمية بورفيرا the name which literally means مجا عن بورفيرا بورفيرس أيو كي ماذا أو أسر كسوني appreciate معناه because معي رأي ولي هاي سبونج سكو هاتين أبنين مجا عصو أبو بحي قدد يريد ولي all over the world كسونا سبونج سكو مركا ونس ذو بلانس مربا لو مالينا يدر إنو يحي which is easy to understand in the light of the fact and that adult sponges as he said waxa loo ogaaday markii loo ogaaday macnaha inuu dhir ahayn markii mid kasta qayb gaarka uu dhaqaaq sameeyay and show a later detectable movement kaso dhaqaaq yar macnaha inuu from place to place ka tagi karo laakiin dhaqaaq aan la dareemayo uu sameeyay oo yar macnaha the body plan of typical sponges is simple jirkiis qaabkiisu waa iska fudud yahay the body of the sponges forms a wall around the central cavity Roger Lee Mark Donna Uleyahay jir wareegsan oo central cavity in this wall of the thousands of openings or bores then dulalkaas wuxuu leeyahay ama darbiyada soo helay kumanaan dulalo yar yar leeyihiin as the current of water moves through these pores into the central cavity biya caadi godka soo soo baxaan asoo macnaa door beere jirkiisa soo aadaa nutrition kan qoto soo socota sexual ha noqoto wax kasta noqoto in water uu ku dhigeen wax kasta noloshiisa u sii biyo ka dhacaan waxaana isbonjiska a filter fearless waxyaabaha ay iska in kala miiro oo waxba kala miirtaan in microscopic particles ka waxyaabaha ma aragta daayro food from the water biya la socda bas dem biya waxa la socda soo baxa ay kala miirtaan as water moves through the sponge markii sponge biya maana laga saaro tiny food particles stick to the color cells waxa la isticmaala the trap color cells no the trap oo soo daba particles and then engulfing soo arusada color cells ki meel loo yaqaan endocytosis ayaa lagu soo with the digest halkaas ugu shiido cuntada maana chemical something oo the water flowing through the sponge simultaneously serves as barotry excretory internal transport the may biya ku qulqul sponge ska wixii u adeegan ama ku shaqeeyaan neefsiga ayaga qaado laga dhaxbax qashin saarka ayaga la saara macnaha internal transport system gudaha gaadiid ku dhan oo gudaha ka dhaco and vein iyo artery iyo ma biyaha waxa gudu water passes through the body wall the body can be small cell remove more oxygen from the gift into the carbon dioxide biyaha soo gudbaayo jirkiisa ku gudbaayo ayuu wuxuu ka reebtaa oxygen-ta oo uu ku soo saaro carbon dioxide ku soo daaya mid body goes to hayaa soo saarka soo saara produce oo soo saara waxa loo yaqaan inuu qaado cellular respiration such as ammonia oxygen and also release into the water biyaha iskiisa which carries them away biyaha iska fogeyna hadda the water biya that flows through the body jirkiisa ku soo qulqulada sponge ska waa
دور مهم also plays an, an a sexual reproduction. دور مهم وحي كعيارة ما الله يقانو ترنك although eggs are kept inside of the body wall of the sponge وحينا and sperm are released into the water flow, flowing through the sponge بيها القلع يا sperm كما شاود اللي قصو دايا سي بيها وكينا ترك sponge كمعنا ترك sponge مكو إما thus carried out into the open water به فرنا أيام السكان عاي به مركل لجرايب ده سيف قد مركل مركل لبدي كولمان أو إيجي يوم أنا مش بيجي تركي كولمان سبام كي وحلو مك عازب سيف قد كم حلو فرت لايس إيك وكم بعرسما هذا الرسالة is the development of the larva larva يركعي كذا the swims كصدى بالنا and can be carried by the current via قاعده long distance مسافة لجارسينا before it settles down and grows into the new sponge into some of the sponge also biya iska qaaday meesha rabaan igeenay ka baad iyo noqona maana nool caadi ayuu noqonay waxa dhayna feelam kalabaad ka goobada halkaas uga baxnay boro feera kalabaad waxa laha feelam colentritis waxa la yahay senedarian soo aan ku yahay The phylum of Colostridae and Cnidarians include waxa ka mid ah mar animals xayawaanad badan oo brilliant colors midba aad macnaha u qurux badan iska leh unusual shape lacking qaabkooda macnaha qaab sax ma ahan delicate jellyfish float in ocean currents iska kalluun camal oo khafiif oo bad iska sabay brilliant colors sea animals animals kaso animals kaso arkayna color iftiimayo le connect to the rocks ay hanta meelaha suuliga looking more like underwater flower and animals dad ugu jecelay waxyada macnaha ay flowers ka halka suuliga this beautiful and fascinating animals are found all over the world meel kasto dunida kamid ah laga hela but most species live only in the sea badan kudu waxay ku nool yihiin biyaha meel kale laga heli maayo dabeecadaha uu leeyahay sanadarian scan waxaa waa cow soft bodied animal hawaan jirid macnaha jilaca waa extinct tactically soo leeyahay waxyaabo taagtaag arrange in circle goobaabin ahaan u wareegsan waxaas marka afkiisa ayuu goobaabin ahaan u wareegsan waxyaabo soo qabsada macnaha sam qaar ka mid ah sanadarian scan wuxuu ku noolaan karaa single individual kaligood noolaan kara kuwa halka kale oo group u noolaan kara The mantood exhibit racial symmetry lane and have specialized cells and tissue no they are cast in lane. Cylindrical scan can also can left cylindrical code waxaa kamid ah two different looking stage cell ila xaalado kala duwan the C cell of flowering poly lagu magacaabo kuwa tartiib u dhaqaaqo ada motor ku caadiga u dhaqaaqo lagu magacaabo bell shaped ama umbrella ama wax laakin medusa lagu magacaabo examples ka uu leeyahay waxaa kamid ah examples of classes ka galaas ee rozoo galaas allah hedraska iyo raayo deer relative iska kamid galaas kan allah is rozoo ma sagana waxa kamid true jellyfish ka saxda kamid aan doosu waxa kamid sin si aan moriska carlos ka kamid midka saddexaad waxa la yiraahdo flat wormska ama blunt helminths aanna the members of blunt helminths group yadan kamid blunt helminths ka أحف elements كميدة invertebrates are simplest animals with bilateral symmetry. Bilateral symmetry هو حيوان كاركو وفضوا. Most members of this phylum exhibit enough in civilization أي سمية development of the anterior end وهر مرسين هي غيب تهور and have what we call heat وحليه نحلوه رمح أو مدح يعني كارك معايا الفلاد ومسكان فلات ereg falaad oo masuqay maadu waa falaad waa wax bilaan da neem magaca falaam is quite appreciate noo qiimada minis falaad oo ah in fayta ogo raas blood ogo raas waa falaad helminth scan oo goran goranki marka si magacis kal ku sheega goranki ballarna waa mar falaad oo miska amo then a few millimeter thick macna dhigo ahaan millimeter wakiri waa yar hooga more than few ay gaari karaan although they may up to gaari karaan 10 meter marka qaar kood oo inka flood oo miska have more developed organ system amina aad hor marsan u leeyahay marka loo fiiriyo sponge ska iyo cnidarian ka labada hadduu soo sharaxay waxaana in flood oo miska wuxuu quuta either two of the different ways laba hab oo kala duwan aquatic inuu quuto free life in aquatic means in water b
biyaha inuu ku dhex quuto iyo very living on land, dhulka ay ku quudo kara macnaheedu hadda wonder around streams, biyaha qulqulay iyo lakeska iyo oceaniska meelahaas inuu ka nafeesto. This worms can be carnivorous forest marka xoo noqon kara kuwa hilibka keliya cunaya, they feed on tin aquatic animals, waxyaabaha yarka ah ee ku nool badu quudo kara laga yaaba. They may be scavengers, waxyaabaha they feed in recently dead animals, xayawaanaadka waqtiga qaar ma quudo karo. Free leaf blood worms iskood u nool waxay leeyihiin kaas oo vascular cavity oo dheefshiid ku qaabisan with one open hulp duleelo near the end of muscular tube, kore lagu magacaabo pharynx ay leeyihiin. The use of pharynx kana isticmaalaan to suck food into the gastrovascular, waa inay meesha kusoo dheefshiidka cuntada ay soo dhuuqdo. Marka lagu soo dhaqo flood worms can lack any kind of specialized circulatory respiratory system, ma laha dhig dhig wareeg oo sax ah iyo neefsi labadaba systemkaas waa ka maqan yahay oo ma lahan. Waxaa arki doonaa inay qaarkood systemiska maqan yihiin. Free living flood wormska waxuu aada iyo aada macnaha caan ugu yahay neefo system aada horumarsan u leeyahay majmuuc diflaabi. Marka loo fiiriyo sanitarian gisbojiska half definite heat madax qeexanaydeen taasoo ugu caan which simple brain taasoo maskax yar ay ku taalo. The brain is control center of the simple nervous system. Simple nervous systemka uu leeyahay meesha laga controlana waa maskaxda through the body jirka oo dhan waxyaabau qabanaa. Reproductionka every living flood wormska iskudku u nool can be either sexual or asexual, labada u tarmi karaa, laakiin most free living flood wormska ah hermaphrodites ayaa la yidhahdaa. Hermaphrodites waa nagu soo laalaaba doonta which mean kaasoo macnaheeda aad half both male and female organelles, hal noola wuxuu isku lahaan doonaa labada taramba lab iyo dhidig xibnoodiyo hal noola isla lahaana. During sexual reproduction the worm is joined to bear, marka sexualka la marayo jointska ayuu isku beerinaa macnaha loo yaqaan. Asexual marka uu darmaayo vision common among very living flood wormska aanqiya. Tusaalooyinkaas waxaa kamid a tapeworm, flatus iyo galasiska hoos imaanaa kuwaana kamid. Midka afraad waxaa loo yaqaanaa roadworms, magaca kale leeyahay helminatus isagana. Dhammaan helminatus ee gadaal ku arki doontaa waxaa laga wadaa macnaha gooryaama gooryaan laga wada. Members of the phylum, phylumkan marka xibnaha kamid ah which are known as roundwormska loo yaqaano are among the simplest animals have digestive system, xayawaanaadka ugu fudud kuwa dheefshiidka leh waa with two opening laba duleelo looy mouth and anus af iyo dabuu leeyahay. Food cuntada interest waxay kageleysaa mouthka ay kageleysaa undigested food, waxyaabihii aan la shiidin loo baahnayna leafs through anus dabaday ka baxayaan. Roadwormska waxaanana which range in size way ku kala duwan yihiin xagga macnaha farqiga seeskooda ama xadigooda from microscopic kuwa ah ilma aragta ah to meter to length ay gaaraan maybe most numerous kuwa ugu badanna all multicellular animals waay. And difficult to imagine some how many roadworms they are around the all the time. Immisa roadworm mararka qaar ayaa isku hareereysan markaad aad aragto ma filanaysa macnaha. Free living roadwormska isagana often carnivorous, hilibka kan cuno. Catch wuxuu qabsadaa id cuna small animalska like flatwormska u isticmaala. Roadwormska wuxuu neefsadaa, uu qashin saarna uu sameeyaa breath neefsasho excrete, labada uu sameeyaa metabolic wastes qashaaskooda through asagoo sii maraadiya body walls derbiyada jirkooda ku soo baxsha. They have no internal transport system, internal transport system oo gudaha mara thus depend on fusion to carry of nutrient and waste through the body. Fusion oo isku gudub ah macnaha inuu waxaan concentration meesha ku badiyihin ka imaadaan meesha ku yiriin aadaan ayuu nolosha isku xirantay. Roar wormska waxaa lena have a simple nervous system ay leeyihiin. They have several ganglia that is part of the brain, yeah, or groups of the nervous system ay leeyihin ahir rijo qaybta madaxa ku leeyihin, but lacks the lack of anything that really called brain, waxa maskax loogu waco ma lahan. Roadwormska reproduce way tarmaan sexual, taran chisela ay u tarmaan. Most species of roadwormska have separate male and female, waxay leeyihiin male iyo female kala dantaaran, kala qayb, laba xayawaan oo kala gooniya. Balaakise noocyo yaryar oo kamid waxa waaye hermaphrodites. Hermaphrodites taa ku xasuusiyo waa male and female ka oo macnaha isku noola ku yeel. Fertilization bacriminta express waxay ka dhacdaa inside of the body the female, femaleka macnaha ayaa lagu sii deeyaa kabacdina halkaasay ka dhacdaa. Roadwormska they are parasitic of animals often complex life cycle. Roadwormska parasitka ee ku dul noolaha dulanka ah ayaa life cycle kiisu adag yahay. Ascariska kamid oo aada u naqaana parasitic roadwormska that the leaves humans bini-aadam ku nool yahay. Speciesska that are closely to the related ascaris affect horses, cattle and pigs, chicken, dogs and many other animals, xayawaanaad badan iyo kuwaasoo dhan ku nool yahay.
لكن عام أوكي هالشيء بارستياش مكاوي جستس أسكر إسكا إيجار تلامبيا يحاصر ويا وها إيشي كان وقران سوماليا دكان أوبان أو مصر إلى الشيء فيلم كشنادو حلو يقنا فيلم أناليدس زيجمنت وومس على وومس كي ليمان على أما صدر الله ممبرس أوف ذا فيلم فيلم كان كوها كميدا أن ليدا أننا أنام أصعلو يقنا ليداس أو سيجمنت وومس على كنا أناليدس سرون ووريسين ووم ليك أنيمال وحيوان وإيج معناها غوريا that has a long segmented body كاسو تشير معناها ليون بضن له بسكال the name Anlida is derived from the Latin word إر لاتين وكيمد أولوي قانا أنلس which means تسو معناه بيا little ring وريجي يارا reverse to the ring leg appearance in the body segments وعنا ليا هي أما كوكوين يا رينج معناها وريج أما يكسمي سيئة وفراندية and lead us to have a range we could do in aiga no rakas to could do in incest from the teen aquatic worms queer year oo macnaha badu ku nool biyo ku nool less than half millimeter kuwakaya and game to earth worms iyo kuwa macnaha earth worms kamidii ulka laga helo more than 3 meters long 3 meter ee dhaafaya although inkastoo they also vary could do in greed in color Bantining, the good, the middle good, the number of breast, the scale, other superficial features, most leaders acquired warm leg appearance. Glass in the Dina Akamida, Leech Akamida. Glass lawyer can allow chat as an earthworms or Langulatka, Yakarabedis, Koku group, Koku group, Parago, Koku, Astama, Alagara, San Rabbi. Okay. Hapko Hokoto and feeling Akokota. Pahalana, the if sheet key said, like just a track I used to Mala or get was commit elementary canna. If she could be a long tube with a body cavity cavity of the womb that extends from the mouth to the anus or still 10 amma what to pocket is after adding so the body on the tip of the tail anus are all the match of the visit same demana food interest got through the mouth after kasukilia through traverse through a kusafra and the gag of safra where is digested or gas which is like molluscus and leaders have involved structure and behavior that allow them to use wet variant of foods see the mollusca and so shegno and leader of the lay qab bismedio kaaso macna u soo dhiginay inuu isticmaalo hab qudash oo kala duwan qab kurs barish un sameya aquatic and leaders kuwa macna biya kuno often breathe through the gills wa fiha ay kan nafsan in some of the and leaders qar kamidan such as feeder that's the worm kolomu magacaabo a large prettily colored feather kazola garbo aad u waaweyn macnaha garbo aad u iftiimaya leh oo midab leh geedis barchweed ayay daayaan by opening of the worm's barrow or tube to put ayay macnaha leeyihiin oo qaado in aada la dhiin is markii lay hadlo kuwa kan small delicate geedis leh geedis aad u yar yar leeyihiin ku yaalo dhinacyada jirka saarisa internal transport gudaha jirkiisa system transportation ama leeyahay and leaders typically have close circulatory system oo leeyahay oo close circulatory system oo leeyahay or organized around two blood vessels oo habaysan leeyihiin that run in length of their bodies tataaso jirka waana ku ordaayo body moves oo ka dhaqaaqa toward the head madax warm of the dorsal qaybta dambuna aada tops sorry dorsal qaybta tops oo sare basal xididada ka keenaya meelaha toward the back of the worm oran qaybisa dambarkeena ventral ka buttons ee qaybaha oo hoose excretion qashsar masare kara leg other animals sida xayawaanaadka kale oo qashka iska saara and leaders produce two kinds of waste labo oo soo saara solids oo saara oo soo saara waste is passed through the anus wada ka baxda in the of gut mentioned if shit could dhamaado waste is wasakhir kala resulting from cellular metabolism iyo kaimane eliminated as nephrite ayaa laga saara waa simple sub tube shaped or tube amal oo excretory amal ama kaadi xubnaha qash saar kaadi amal u habaysan ayaa laga sii daaya responsiga macnaha sidee wax u dareema
من قال لي ريسك اكتف اكتف انيمالز وحيوانات وقت ديفلوب النيرفو سيستم نيرفو سيستم هذا هو مرسني لي ذا برين سيتس اون ذا توب اوف ذا جاد اون ذا فرونت اند اوف ذا بودي برين اللي هنا وقعت معنا كوري جاد كوري سكول معنا على يقين ريبرودكشن سي او ترما although few and leaders انكستو كوير اي اود لي ان اي اسكشوال او ترما بدن سدا انه معنا سمي most and leader بدن كسو او ترما اسكشوال قار كميد سبيس سن سبريت سكسس external fertilization بعرمين دو بنانك كان على بيها اي كل احد this means the female and male release gate كان سبيم لو كنت شاودي سودينايان respectively so colors horaya egg into the open water where fertilization takes place biya aadiga ay labadooda ku kulma halkaas waxa ka dhacay wax loo yaqaan taranka loo yaqaan external fertilization mid kale had waxa la dhaha molluska molluska are defined waxaan ku qeexi karnaa soft body animals that have internal and external shells wa xayawaanaad jirkoodu macnaha oo jilicsan yahay kuwaasoo leh ان قا شالس بده يكون بناك اهو ذي نيم درايفد فروم لاتين وورد ارجع لاتين وورد كل من مجرد ملسكس اه معني سن وحواي سوفت ان كاستو دو فيو بريزنت دي ملسكس لاك شالس قار كميد ما انت بو حوا شالس ملها اما قلوف سر ملها دي اثو ذات انفولفد اوف شالتد اساس ان كاستو اي كو ابتر سدان وحا لو يقانو كو شال هاجر اكزامبل وها كميد سنانسك حاهي دادك الاحان مقعي بضاني لها ذا كالمسك اي اكتوبر كميد قابك وحقوق تبران فيرنو ملوسك اصحاب involved many times of fools نوعي بضان وقوض الشاو كلوغ ليه مكانيسم كاس وكلوغ ليه هاي انو اقوض فيد عن مان مانا كانيس of the food عن تن نوعي بضان وقوض كرا in fact حقيقة عندي it could be as simple to the view things these animals حيوانات كامركا aadka u yar yar waxay u noqonaysaa dunud idan inaysan waxyaabaha qaar it could be similar way fudud tahay to list a few animals these animals do not eat them xayawaanaad badan oo sukuda in la taxo it could be waxay noqon kartaa marka to describe inuu ku qeexno everything wax kasta they can eat on inuu cuni kara every more of feeling wax nooc kasta quudashaa seen in the molluska ugu arka Mollusca are herbivores, carnivores, and filter feeders. These species, dentrous feeders, and other parasites. Co herbivores, also known as carnivores, or filter feeders, co waxa kala mirt. Sida provera oo sumreen inuu ku karaan oo wuxuu kala soo amaanaa tin particle iska. Few species, dentrous feeders, waxa ay qormay waxa ay una karaan parasites ku noolaan inuu ku karaan. Marka kama marna hab kasto ku qooda kara baahid dilimi respiration nefsigood gills serve a organ of respiration as well as filters for gilliska ayaa waxay u qaabilsan yihiin inay macnaha respiration ka moqo sida dirad ay u qaabilsan yihiin inay u filter karaan cuntada sida xaqiiqda a most species of gills used only for breathing gilliska breathing is for breathing also aquatic mollusks such as snails clams and octopus breathe can also use gills located inside of their mantle cavities qaybooda qaybta taal ay ka nefsan internal transportation maleeyahay internal transportation waleeyahay oxygen ka hawada loo yaqaan muhiimka ah that intake by respiratory system then habka nefs mareenka soo qaada in nutrients nafaqada dad a product for digestion taasoo macnaha ayada nutrients ka ka imaanay waxyaabaha la shido carry by waxa qaada blood to all parts of the molluscs molluska jirka soo u geeyay the blood gas is pumped while tura by a simple heart and flowing through what the call no magaca open circulatory system maana habdi wareeg from ayle open does not mean that the blood can spill into the ulcer of animal lagu ma jeedo open ka maana inuu jirka banaanka si dhig soo daadana it means that blood does not always travel inside blood vessels inuu san maana gudaha u soconayn waay oo سير باي سير وصعنا ندبعك معنا excretion قاش سارك سيو سميان سيدا حيوانات كلاو سميان ملوسك سوان لين هاي a must eliminate waste products سوى اسكا سارا وحيوان قل انا ديف شيرين اقل استغضاء انا جست فورس انتوينك انا شيدي بكامي سوري الوست
that leaves to the anus as the form of feces sahara ahani u baxna anus kana ka baxa waxa la shiidin oo haraadiga cellular metabolism products waxaaba nitrogenous ka wasaqda ay waxaan come in waste form of ammonia ammonia ahani u soo baxa because it's ammonia poisonous waasun it must be removed from the body fluids waan jirka dheecaan ahaan looga saara response dareenka molluscs very greedy in the complexities of the nervous system add nervous system hormarsan leeyihiin their ability to respond to an environmental condition waxayn awood u leeyihiin inay u jawaab celiyaan macnaha deegaankooda calms and other two shell molluscs calms ka labada kale shells kale one of which lead basically inactive its leaves barren in a mat or sand have a simple nervous system mararka qaar waxay imaanayaan calms ka labada kale nooc ahaanba inay inactive iska dhigaan inay istuugaan ama dhiiqada ama carada waxyaabaha marka something ay arkaan simple nervous system ilaa kuwaas reproduction taranka qaabkii u sameeyaan as sida xayawaanaad kale oo dhan ay u sameeyaan as almost all animals in social functions shaqooyinka as aasiga maadaama taran uu yahay taranka xayawaanka laga waayo uu nabad guura ama uu macnaha uu dhammaanaya waxaan leenahay most accomplished function of the reproduction in different ways habka ugu kala duwan ee lagu kala duwanaan karana waa taranka maanaha in molluska markaa ka shakeynana badankiis the sex as separate and fertilization as internal success ka tarankooda waa laba ilid oo kala baxsan yihiin waana fertilization external ayuu ku dhacaa this molluscs waxaa ka mid a panisneris iyo almost all two shell molluscs labada kale octia iyo nooca kale macnaha shells kale nooca loo yaqaano a nooca toddobaadee infelm loo yaqaano ingenoderma ingenoderma waxaa leena india name indicates si magaciisu noo tilmaamayo spring skinned animals waa xayawaanaad macnaha maqaarkood spriny ah in addition taaxo dheer half spriny skin maqaar khafiifa ama dhalaala ayris inay leeyihiin half charteratics by vef barts ayay leeyihiin jirkooda loo yaqaan racial samantry internal skeleton watervascular system section cableg structure scolet vid waxay leeyihiin qaab dhismeed oo shan camal ayay jirkooda leeyihiin ka hore oo jirkooda racial samantry internal skeleton qofaf gudooda leeyihin watervascular system ay leeyihiin oo macnaha biyaha haba u gudbo section oo waxay leeyihiin cableg ah koob camal oo lagu magacaabo tube field macnaha tubada quudashada ama tubada oo lagu camal ka dhigtaan internal skeletonka qolfoofta banaanka ah an indo skeleton labadaba is made up of haren blinds of calcium carbonate qolfoofta gudaha imida banaanka labadaba waxaa macnaha ka dhigtay wax adag calcium carbonate ka sameysan often bam o sbin taasoo macnaha badanaa khafiifa ama xoogaha iftiin all angiodermas have unique system leeyihin u gooni ah internal tubes leeyihin tubooyin gudaha kore lagu magacaabo watervascular system the watervascular system opens way forma in the outside through the cisalec structure kore lagu magacaabo midra birot ayay ku furmaan habka u quudan karo fahamka toddobaad waa angiodermiska waxaa several methods of feeding quudashadoodu habab kala duwan carnivorous noqon karaan hilib cuna such as many species of starfishka sida starfishka midka xidigta camal oo kalluunku eeg u samaysa use the tube feed to pray open to the shells way kala furayaan tube feedka wax ku qaataan tubadaas camal wax ku quudan karaan way kala furayaan shellskooda kabaan by valve laba camal u kala daynaya molluscas such as clams and scallops usoo qabsan respiration like other animals sida xayawaan kale waxay u baahan yahay inuu macnaha carbon iska soo saaro oxygen oo qaato isweydaarsiga in most species kan waxaan leenaha tin wallid ah derbiyada khafiifka tishugooda le of money tube leg tube feedka ah main respiratory surface oga baaxad waxay leeyihiin ay hawada ismarto some species an small oath growth kale waxaa lagu maa skin gillis waafii ku leeyihin maqaarka also function gas exchange kaasoo shaqadeedu ay tahay xitaa hawada inay isdhaafsadaan internal transportes habdhiska systemka gudaha ee macnaha waxu sameeya maxaawey waxaan ku sheegi karnaa markaas the function of transporting oxygen food wastes which are performed in the circulatory system in many animals share in different system of intestine in la qaado la safriyo hawadii cuntadii waxyaabihii wasaqda ahay circulatory systemna oo safriyo waxay kala sameeyeen ama ay la wadaagaan xayawaanaad kale oo dhan maxaa yeele respiratory gas exchange ka dhacaa removal of metabolic waste waxyaabaha wasaqdaa soo daayaan acres through the skin maqaarka soo daayaan geeliska tube tubooyinka labaduba waxay ku yaalaan over the body jirka systemka waxaa leeyahay delivery oxygen
marka oxygen oo keena kaare oo carbon dioxide ka qaadan otherwise is not essential kuwa ka asma the distribution of nutrients nafaqada in la qaybiyo performed primarily by digest glands qanjiro oo dheefshiid ayaa qaabilsan flood with in a body cavity oo qulqul macnaha ee caamadka jirka ku jira ayaa qaad waxyaabaha dheefshiid iyo xanuunada excretion qashsar musaari karaan in almost in intradermis ka macnaha badan kood sida kuwa kale waxyaanad kale ay noqon karaan soil waste oo soo daaya ana soo ka daaya saxara ahaan exception markii laga raayo brittle stars kuwa la which lack anas maran are release and digest materials through the mouth afka ka soo tufan meesha ka qaad intradermis ka lack mani aada marine invertebrates sida la kuwa la dhabarta lahayn ee biyaha laga helo ama badaha excrete nitrogen containing cellular waste wasaq nitrogen ka kooban ay soo daayaan oo as u ah form of ammonia. Ammonia's wastes can seem to be excreted by many of the same place around the body in which gas exchange takes place in the tube feet and the skin gills. Badana waxaa laga soo daayaa sida kuwa kale ay u muuqata in laga soo daayo marna gilliska marna waxa loo yaqaan tube feet ka ay wax ku quudanayaan responsiga ama dareenkiisa ama as you may expect saafilanaysa animaliska have no heat marahan kani wax madaxa intradermiska ah primitive nervous system wuxuu leeyahay macnaha aan run ahayn nervous system aan dhammaystirnayn xayawaanaadka marka intradermiska kamid ah have a nerve ring that surrounded into the mouth afka and rachial nervous ay leeyihiin wareegsan connect to the ring of the body section qaybaha jirka oo dhan isku xira movement ma sameeyaan ha use feed lugaha isticmaala and thin layers ila kabiyo muscle fibers loo yaqaan attach to the blades say blades ugu dhigaan in the skeleton qolhoftooda macnaha oo gudaha move si u dhaqaaqan intradermiska mobility-gooda is determined waxaa go'aamiya part of the structure oo in the skeleton qolhof gudaha ay leeyihiin ayaa go'aan ka gaarta qaabka u dhaqaaqan tarankooda ka war most intradermiska are either male and female male lamaahan labna ma dhadigna ma although some are herb inkastoo herbifrodites ka isku yihiin qaarkood in starfish ka soo qaadan sperm and egg are produced testis and ovaries labada soo gala daan si u kala horeeyaan which feel in arms during the reproductive session ay soo buuxisaa macna the animals shed their sperm and eggs into water biyo ku sii daayaan individual starfish detect gametes in their own species in water biya ayu macnaha markaas nooc oo ku noqda there is bound to a stimulus that releases their own gametes way ka cadoomiya ama nashaadina lagu sameeyaa in gametka markii soo deenaayaan okay waxaan ku jirnaa wali animal kingdom chapter ka ahaa waxaan hadda ka soo baxnay todobaada feelam ee loo yaqaano invertebrate kamida habadka ugu dambeeyay invertebrate kamida phylum arthropoda allah waa habadka ugu badan insects ka kamid yihiin uguna caansan badana sidida phylum ayaan video ku soo gabgabeyna insha allah halka kordhaataha aan ku daraayo midka kale insha allah waxaan ana phylum arthropoda major arthritis waxa kamid waa phylum ka sididaad ee ugu dambeeya invertebrate kam kuwa laf abartaleen dabeecadiis waxaa kamid a co members of the phylum arthropoda have joined appendages hence the name arthropoda si arthropoda magaca ahba kaaga muuqato wuxuu leeyahay appendages oo macnaha joined isku biiray qaybo isku biiray the process bare appendages which are specialized various of functions wuxuu leeyahay qaybo jirka macnaha sida heel iyo thoracis iyo oo isku biirsan oo mid kasta shaqo qabto the body is covered by a hard skeleton qolfoof ayaa daboosha adag oo lagu magacaabo jikeytin the exoskeleton ka marka qolfoof dibadeedka profile soo xasiisaa baaxada iyo siisaa marquuf ay qabsadaan instead of internal to allow the increase size macnaha kuwa gudaha maadaama ay kasoo baxsanta waxay siinaysaa baaxad macnaha oo macnaha oo ku sameeyo inuu ku kordho the conditionka soo lagu magacaaba molting ayaa lagu magacaaba okay molting inuu macnaha isaga markaas si bilaash they are segmented haddana sadaray leeyihiin the body of most of them divided into head thorax and abdomen waxaan arki doonaa inuu saddex qayb jirkooda ka kooban yahay badankoodu waa inuu madax yeesho inuu shaf yeesho xabadka ah iyo qaybta dambe u buuxleeda caloosha in sam qaar ka mid a laakiin head iyo thoraxka isku qarxa ama halayba noqdaan waxaa lagu magacaaba sira thoraxa lagu magacaaba head iyo thoraxa abdomen labad intaba waa segmented gooniyo mid kasta leeyahay
وعلينا من بريس كان فيلم كاثر برولو من بايلاترال سيمنتري يوليا سيدا عادي غابا دي هاف اوبن سيركيوليتوري سيستم دي هاف ليكود اوف فري وي بلاد فلوز انتو ذا اوبن كافيتس جودت كما معناها اي كل قاقان دي هاف توبولا تورسال هارت توبوين اي معناها اي ونها اي كل ليكود سعد دي هيل اسكوال اف لابن هافن مدحود اد او هرمرسين يلو ليا سنسر استراكشر قاب اسم درمود ليا ان فير ويل ديفلوبد برين مسكح اد هرمرسن ويلين جاس اكسانج سود حودود هي كلا على ثرو ذا تراكيا سيستم هي كلا على ذس اوبنس ثرو ذا سبريكلس ايا فورما انتو ذا اوسايد بانانكا سم اكواتيك انيمالز يوز ديليس استعمالهم كو بيا كونو جاس اكسانج ريبرودكشن ترنك بدن او سكشوال او انترنال فيرتيلايزيشن اه سكسس كون وي سيبريت او سيدا معناه ليفين اورجانيزم اد ولو يعني كان okay the film kan waxa loo yaqaan marka arthropods refer into the fifth class shan class oo kala qaybinayna asaga bah macna crustacea cerebora diplopoda kra anagen insecta based on the following waxa inta marka loo ablaablay waxa lagu feeriyo oo loo groupay number of limbs inta adimi u leeyahay mid kasta macna number presence of eyes and number of antennae waxa loo feeriyo meeqa indhood ay leeyeen waa group number of antennae meeqa antennae leeyeen waa group macna number of the body parts kan loo feeriyo shan toodan oo kuwan shan tan loo kala saaray كرايفيش كراشوب كيميل بيت كيسين بيرك انه انا بكرسها جلاس كو جلاس كريستيسيا الله جنرات دبيعه غدو حكم الذهيل ان ثوركس اف يوس مدح اي حبت كو اسكو جرا لو غسل ثوركس which is often protected كاسو معناها كاربيس او دفاع دي هاف تو بيرز اوف اتينا لا بعدين لما انا لي ان ذس وان سيدا كو مقتب دي هاف بين 5 اند 20 بيرز اوف ليبرز وحي ادخيا ادمود 20 شان الى 20 ادمو ادخيا لي ان امر فايد هرم سمعنا كراستيسيان امارين بلاك سم ليف ان فريش وات دي قاربيا عليه كنون كوك يبقى اي كميدو حكونو لين قولك على غيره اقوات وكوة كالعوبيه على غيره الكرام معنا روكس كي لاي حانت اي ميلاها صوت ان بلايتس كالوك عادي لمان ميلاها بيو كفرين وطن على غيره بمعنا مركب نوعان وفري ليفين لكن فيو قار كميدو يرا بارسيت اقودون لولا سم كرستيريان لكا يوسف استعماله هيومن فود unta ahan bil aadan ka isticmaal crabs ka kamid crayfish ka lobres ka dhamaan badal laga ecologically macna ecology ahan ama deegaan ahan dia important primary consumers and aquatic system deegaanka waxay u leeyihiin as macnaha oo biocobia kuna they should therefore be explored responsible by afford the in loss ama macna responsible qaabka u sameeynaa in affecting deegaankooda in nidaamka u sameeynaa xasan mid kale waxa la yiraahdaa diplobora فيلم كوحا لو يقانو سيلابورا سيلابورا فيلم كالا يرهو كمبريسيس وحو ككومين سينتيباد سينتيباد كمركا دادك من بقالة لو يقانو دادا فربندانين دادا عايدة دير دير وطو لكن بدانا باشان فربندها ميلاح لغيهلو شمع حوستي سيمركا كرارا سوحيا واس ايو بدان دادا بعدا كودو اللي دا محاو تورسا فنترا فلايت من قيب تهرو وبلارن تهرو دادا بوري سيلفيد انتو تو شركو لابو وقبسان تو بارت هيد ان تراك heed oo madaxo intaan ah ee track oo inta kale ka soo harto ana kale oo qoon meel alaalo meel kale jirkoodu wuxuu ka kooban yahay 10 up to 15 or more segments sadarada leemanka kuwan ala 1 2 3 4 toban iyo shan iyo in ka badan ayaa la arki kartaa each segment segment kasta ama line kastana wuxuu leeyahay pair of legs adimo macnaha oo la maanaaloyo pair waxa la wan iyo wan macnaha oo isku garab ordaa the head has a pair of a simple eyes waxay leeyeen simple eyes oo labada dhinac ku yaalo ay leeyeen the head has a pair of antenna madaxu wuxuu leeyahay laba antenna hadana oo la maana ku aan alaaha waxa lana they have a bosun clubs leeyeen oo inta ay ku leeyeen badana meesha falaarta soo baxayso ay isticmaalaan on the head madaxu wuxuu leeyahay secret a bosun substance waxyaabaha sunta ay soo daayeen si isku difaacaan gas exchange occurs through the trachea system kudu kala ah the sex a separate lab yid digu kala gooni centipedes ka carnivorous waxa waa hilib cune terrestrial mainly living most places meela qoyanka laga helaa oo waa terrestrial oo leena laga helaa they are common in hills where they are feed on the ant larv meela soo anta ku qootaan macnaha quraanjada larvigeeda iyo waxyaabahaas ayaa laga helaa tusaaleena waa kana oo jiidaha maleena mid ka saddexda waxaa lahaa cerebora diplobora dabiici asagana millipede
ودير ديرتها ايضا ويرتا دير ديرتها وايس مثل امريكا لويني سكن متكسه صفي عن وجهي دي كرتا وجهي ده بعد واحد كم ده من بريس كان دبلو بورا واحد كم ده سنتريال ان بوري سنتريال من اسمك لا فيري ولو با عملوي دبلو بورا اس كان هاف 3 بوري بار ست حيله ده هيد شورت ثوركس كونسيستنت اوف ذا فور سيجمنتس اند بوري تراك وحيله ده هيد او مدح انتان او شورت ثوركس ميرس مدح وفيلارتو كبيحس إيه انت انك لو كسارتو بوري تراك لغو مقعب the body has between 9 or 100 segments شركة segments كان مكلا ويني كو يلاو يسيد حاو تريك كرونا انت قومي جيني سقال إلا بقولي ولا حيا كران متك يرى متك وي each segment have pair of walking legs segmented كستانو حولي يلاو اللو غضو لمانا except the fast thorax قيبتان هورا مركلا يدا قيبتان مرحن The head has a pair of short antennae. Short antennae in gagamani li mkikikal wa barbari e mandibolis li qalal ma'na. They have two clamps of many simple eyes. Laba in dodo fudfudu li or is ma'na. Each body segment has a pair of spiracles for breathing. Bi segmentis kastubi ili spiracles o yir yir ma'na haddu dulayla amal ah. Breathing ko istu'amala. Mil bediska have no bosom clamps. Sunta wahku uska ga ili amu qafku sumi malahan asaw. midka afraad waxa la yiraahdaa arachnida this class kan wuxuu ka kooban yahay spiderus arachnid scorpionis dib qalooc tik shilinta iyo medisku dhudhiida ay dhahan ama baalka heerka ay bb ba dabeecada guud ee leeyahay waxa waa jirkooda wuxuu ka kooban yahay laba qaybood cephalothorax iyo abdomen cephalothorax ma isku tahay head iyo thorax isku tahay okay cephalothorax waa kan wuxuu ka kooban yahay madax iyo kiyo isku tagay the ventral cell qaybta cephalothorax ka half two calcificate each half in a clove waxay leeyihiin wax loo yaqaan clivrate oo ah mid kastana uu leeyahay claw structure qaab macnaha claw oo iska difaaca this one oo iska difaaca which produce bosom for barley spray waxa ay quudanayaan si ay macnaha sun ugu dilaan ay u isticmaalaan cephalothorax ka has four pairs afar pair oo walk legs leeyihiin adima socda afar pair macnaha four intan afar kule intan afar kule this means four pair saasaa laga wadaa waxaa leenahay each half in a seven joints mid kastana wuxuu leeyahay todoba kala goos oo leh macnaha oo segments each leg ends into the two toothed claves meel kasta uu leeyahay waxay ku dhammaadtaa claves yaryar oo qodxa macnaha wax ku qabsada arginine half no atena wax atenoyino malahan they have pair of pedic impedibles ay leeyihiin which are short waxyaabo gaagaaban ah joint isku xariirsan look leg as leg lagu camal umuuqo pedicaliska as sensitive to touch taabashada ayuu aad ugu dareemaan in qaar ka mid ah ayagan squeeze chew food way soo dhuuman si ay cuntada macnaha ugu ruugaan inmates marka laga hadlayo tips of pedicaliska become specialized containers of the transfecit spams marka kan laga hadlayo spiriscals waxay u isticmaalaan meel gooni ah oo isticmaalaan inay ku gudbiyaan macnaha spam kama shaawad cephalothorax waxaa leena commonly has eight simple eyes waxay leeyihin eight simple eyes leeyihin most arachnida have lang book waxay leeyihin of course exchange lang book camal langs oo book camal leeyihin oo exchange isticmaalaan qaargood gilis books leeyihin oo trachea system lahaan kanan ay isticmaalaan membraska kamid arachnidana waxaa waaye vascular carnivores camal ayay noqon karaan oo cuna barlein way ugaarsadaan oo barles markay breega ugaarsanayaan sunbi kusii daayaan ayagoo isticmaalaya bosom produced by bosom glyphs ay isticmaalaan ayay sun kusii daayaan suntaasoo ku dhaca noolaha noolaha markay suntaas qabto marka barles ay noqonayaan qaybta ugu dambeysa waa qaybta ugu badan waa insects waa cayayaanka ee insects cayayaanka from half population of the animals on earth marka la kala qaybi dunida koonka noolayaasha ku nool half kamid waa cayayaan they occupy all habitats deegaan kasta laga heli karaa biyaha noqoto hawada noqoto biyaha noqoto dhulka noqoto all climate regions of earth cimilo kasta laga heli karaa their food is a varied range cuntadu way ku kala duwan from plant to tissue qaar waxay isticmaalaan dhirta nudaheeda flaadis dhicaamada of animals xayawaanaadka lead animals xayawaanaadka baqdi qaar cuna excretion of animals qashsaarka bilaadigu ama xayawaanku iska saarna qaar kala quuto dabeecadaha guud ee iska leeyahay cayayaanaad maxaa ka mid ah waxaan leenahay the body is divided in three saddex loo qaybiyay jirkooda head iyo thorax iyo abdomen leeyihiin thorax is made up of three segments thorax ka habad ka wuxuu ku leeyahay saddex with a three pairs of legs saddex lugood oo lamaanaan weeyeen some insects ka half
one or two pairs of wings كربيل هان كان هل إلى بقى or th on thorax حبتك the head had one pair of antenna مدح لبقى antenna كتار أو كلي معنا one pair دول غير هل antenna هل antenna لبقى antenna بس كتار the head has a pair of compound eyes in the compound of blarney lean is several simple eyes in the بدن أو يرير معنا the mouth parts consist of medical skin قلل إلى هان كان مكسيلة قل كرو يقلو هوس إلان بيا إلى هان كان the mouth parts of morphine وهر مرسية according to the مرك لو في الديا فيلين habitat deegaanka oo habkood qoys chaun kuwa samay sagtum kuwa xunuuga macna the abdomen is made up of 11 of viewer segments waxa leedahay 18 segments sadarro ama ka yar ay leeyihiin terminal parts of morphine by reproduction kaas oo qaar ay u isticmaalaan taran the breath through spiracles ay u maran kaas oo exchange kaas oo simara through ay u simara trachea system hab no fuel the insects undergo complete or incomplete metamorphosis waxay sameeyaan insectiska macnaha complete ama incomplete metamorphosis ko life cycle kooda excretion kooda manical ay ku sii daayaan tubooyin which are removes uric acid taaso uric acid ahaan ay u sii daayaan oo kuwan marka flies kiya kamid butterfly ga kamid insect grasshopper ka kamid waxyaabaha tirada badan kamid insects waxa uu maleeyno qof hada la baray ma jiro waa cayayaanka oo buuxa markaas chapter ka loo yaqaan animal kingdom gaar ahaan animal kingdom laba aan kala qaybinay vertebrate invertebrate and qaybtiisa invertebrate ka oo ka kooban sideed feerum halka ay ku soo gabagabeynaya su'aalaha dhamaan ka soo wixii su'aal ay ku jirta badanaa waxyaabaha aan soo qoray waxa kamid kuwan ina ka shaqeyso isku day waxaad qeexaysa animal maxaa jiraada muhiimadda uu leeyahay animal isku waa maxay waxaad tixaysaa shaqada animalist ee qaabka u qabtaan waxyaabo soo dhan arayadoodu isticmaalaayo waxa isbarbar dhigaysa noocyada samari iyo cementeriga oo labada ahaa oo laga helo animaliska dhirkooda unugyadu waa shaqada u qeyb unugyada macnaha specialized necessary ma hayo noqoto animaliska sidee macnaha sponges ku ugu duwan yahay noolayaasha kale soo quuta soo quuta soo u neefsadaa soo wasaqda iska soo daasara sponges ku sidoo u tarmi kara asexual soo u soo tarmi kara sanitary ma hal yiraahda noocyada macnaha jirkiisa shaq in tusaaraka bixi oo sanadeeriyanki waxaad qeexdaa life cycle ka sanadeeriyanki fraad wa miski maxaa leeyahay magaca oo tusaale ana ka bixi saddexda galaas uu leeyahay sidee macna body structure ka parasitic fraad wa miski sidoo u noolaada midba midka kale of relief ugu duwan yihiin road wa miski qaabke macna uu sameeyaan oo u noolaan karaan markii loo barbardhigo kuwa kale and children is ku wallahi say shaqadood u qabsadaan oo connection health ahaan markii loo barbardhigo aniga maxuu sameeyaa qaabka uu sameeyaa wax loo yaqaan discuss ka sameeyay wax loo yaqaan adaptation ka oo aniga u quuto describe ku sameeyo oo qeex macnaa deficiency-kiisa arthromiska critical question ka fakar oo macnaha explain in sababta okay su'aalo badan oo kuwan waa simoloska iyo describe inaad qeexdo qeexitaanad ku sameyso 30 su'aalood adaa laga rabaa inaad soo sameeyso 30 iyo xawaaye 5 su'aalood haddii u lahayd macashir ka fahanto wixii su'aalo ku dhibana comment ku soo qor waan kula fiirin